نينكن وماثيو او كقيب غلا ترتمدا عنتو عنيستا دونيدا جيركيسو مرنبا اسما بدلو ما عييلو عيل سائدانو مقالو سيدا دادكا كقيب غلا ترتنك عنو عنيستا اي او عييلان او كالي اما دادكا سو باندiga عنو عنيستا او كو سو باندiga براح بلشادا هدابا سيديا ايو نينكن يكو اووذي انو سيدان عاتو وهادو اساقو عنيا عنتو فربادا ماثيو نولوشيس عنو عنيستا سائدكا واحي سو بلاباتي اساقو ير او فقيرا مركو جيري تضبي يطبان سانو وحو كقيب غلا ترتنك عنو عنيستا عرقوسة تضبادن وحونا كو قوليستي كندو halka ayuu ku qaatay go'aanka noloshiisa bedelay Matthew wuxuu sameeyay dadaal badan shan goor ayuu isbuuci aadi jiray jiimka wuxuuna ordi jiray saacado dhowr ah mar walba uu wax badan cuno dadaal badan kadib wuxuu awooday inuu cuno 9 kilo oo cunno ah daqiiqado gudahood isagoo jirkiisa caatada ahna uu san isbedelay dadaalkiisii uu mar dhalay markuu ku biiray tartamada caalamiga ee cunno cunista khudrooga mid kamid ah waqtiyada ugu wanaagsanaa ee noloshiisa soo maray waxay ahaayeen 4 July 2015 oo uu ku gulgaaray ninkii ku guuleystay 8 sano oo xiriir ah tartanka loo yaqaan Nathanis Famous Hot Dog oo ah tartanka ugu weyn cunno cunista ee caalamka Matthew nin caadi ah kama uusan guuleysan la soco wuxuu ku guuleystay nin 8 sano ku guuleysanayay ninka ugu cunno cunista badan caalamka tartanka kadib Matthew wuxuu xiisa u sii qaaday tartanka wuxuuna tartanba tartanka dambeeyay dhigay taariikh cusub 10 sano ee la soo dhaafay Matthew markasta wuxuu u baahan yahay inuu caatanimadiisa ahaado sababtoo ah barulaanta calooshiisa waxay ka saacidaysaa inuu wax badan cuno markasta uu tartanka qayb galiyo ka qayb galayaasha tartamada cunno cunista waxay isku qasbaan inay cunaan 10,000 oo kalori si calooshoodu u kala baxdo caloosha sida caadiga waxay qaadi kartaa 1 ilaa 2 liter oo cunno ah balse dadka ka qayb gala tartamada cunno cunista sida Masio waxay isku dayayaan inay calooshoodu qaado ugu yaraan 4 jibaar inta dadka caadiga ay calooshoodu qaado mid xasuusnow ha isku dayin inaad samayso sidan oo kale waa halis waxaana noo wanaagsan inaan arrintan oo kale faraha uga qaadno keliya dadka u tartama cunista sida Matthew oo kale.